qaar ka mid ah fanaaniinta ugu waaweyn qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland horona loo oran jiray hoobaladii Waabir oo maanta kulan ballaaran ku yeeshay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland waxay dhanbaal Hanbaliyo Udiray madaxweynaha Cusub ee ku guuleystay talada qaranka Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi fanaaniintana waxa hadaladoodii kamid ahaa qaya ilaaha weyn oo quwad dali ee qaniga ah ayaa horta ma hadda iska leh waxaan anagu hanbaliyeynayaa dhammaan shacabiga Soomaaliland oo aad iyo aad u mahadsan sida ay u codeeyeen sida ay u ololeeyeen iyo sida ay nabadgelyadooda u ilaashadeen waxa kale iyaguna hanbaliye mudan ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliland waxa kale hanbaliye mudan saxaafadda Soomaaliland oo rikoorkiiba jibsi waxa mahadsan iyaguna oon hanbaliyeynayaa saddexda xisbi ee tartamay ee sida wanaagsan isu hanbaliyeeyay ayaa salaamaya waxaan waliba aad u sii salaamaya gudoomiyaha ama musharaxa xisbiga u cid ee samirka badan leh ee intaas soo jeer samray ee aflagaada ka iman ee Soomaaliland ceeba uga iman ayaan aad iyo aad u hanbaliyeynaya waxaan leeyahay mar unbuu xisbigaagu noqon doonaa kii guulaystay ilaahayna ha ku astiro waxaa kaloon salaamayaa fanaaniinta Soomaaliland oo aad iyo aad iyaguna doorashadan qayb libaax uga qaatay waxaan maanta hanbaliyeynayaa haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee xilka loo doortay ee ummadu u codeysay waxaan salaamayaa madaxweynaha kursiga ka degi doona Axmed Maxamed Maxamuud Sireen oo aan leeyahay ruug cadaadi meel fiican ayaad soo gaarsiisay Soomaaliland waan kugu hanbaliyeynaynaa ka dambeeyana ilaahay xilka culus soo qaaday ha u fududeeyo badan sida wanaagsan u codeeyay nabadgelyadooda ilaashaday waxaan leeyahay ilaahay halka ha idinka sii wado waxaan kaloon hanbaliyo u dirayaa saddex xisbi qaran ee sida quruxda badan u heshiiyey ummadayadii noo wanaajiyeen iyagana hanbaliyaan leeyahay waxaan hanbaliyadii ugu qaalisnayd u dirayaa ee kale madaxweynaha Cusub Muuse Biixi Cabdi oo aan leeyahay hanbaliyo ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in ilaahay xilka kuu fududeeyo inaad ummadda sinaan iyo cadaalad ku wado in ilaahay kii dadka isu keenay ee wanaajiyay cadaalad ee xaqa ku sima in ilaahay kaa dhigo waxaan hanbaliye kale u dirayaa madaxweynahayaga qaaliga ah ee qadiimka ah ee wanaagsan ee halkaas soo gaarsiiyay Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraan iyo waxaan leeyahay cimrigaaga ilaahay ha dheereeyo caafimaad sareecana ilaahay ha ku siiyo oo aan halkan mahad ballaaran ilaahay uga baryayaa una dirayaa una weydiinayaa ciidamada qaranka Soomaaliland meel kastoy joogaan nooc kastoo yihiin madaxdooda taliyayaashooda askartooda dableydooda xaasaskooda ilmahooda waxaan leeyahay sida aan idinku seexanno ilaahay idinkana jannada si wanaagsan ha idin seexiyo cimri dheerna allaha idin siiyo guulla allaha idin siiyo aan hambalyadaydi ku darayaa oo aan aad iyo aad kal iyo laab ugu hambalyeynayaa Faisal Cali Xuseen injineerka oo aan leeyahay waxa tahay madaxweynaha dahsoon ee Soomaaliland isku haya galbeed ilaa bari hawd ilaa waqooyi isku haya ayaa tahay jisaaca ka laabaan ku leeyahay Faisalow aad iyo aad baad adeer u mahadsantahay waa xariir koosaar wararka Star TV Hargeysa.